waxaan sar leeyahay rooble haddii aad maanta u diyaariseen xamar inaad mar labaad ciidamad badbaado iyo bala soo gelisaan oo ciidanka kale ee magaalada joogay aad dagaal la gashaan dee ku taamilo qaado saaxiibka danay oo Puntland jooga oo maanta Boosaaso ka warwarsan dadkii ku dhintay iyo burburkii gaaray iyo culimadii masaajidda hortooda ku dhintay ee tafsiirada iyo akhriyeysay kutubta akhriyeysay iyo dadkii qaxay masaakiinta ahaa iyo hantida halka ku baaba'day oo maanta faruurta dhexda ka qanisan yahay farta dhexda ka qanisan yahay waxa weeye ku taamilo qaado adaana Ilaahay ku weydiinaya maanta haddana dadka Soomaalinimadu dhibaysoon baan ka mid ah Soomaalinimada lagu tumanayo oo runtii gaal iyo muslim loo heshiiyay in la baabiyo iyo ididiladana qabnay oo kolba la duminayo taas ay soo toosinayso waxa la yaab leh madaxda dawladda loo doortay inay mas'uuliyadooda fahmaan bay ahayd ilaa ka ugu sareeya ilaa ka ugu hooseeya inay fahmaan bay ahayd ummadana ay u hogaamiyaan xagga jiritaanka quruxda badan iyo xornimada iyo dadnimada haddii laga qaadana dee xayawaan la dhaqanayaad noqonaysaa oo baddiisii lagu dulcunayo oo macdantiisii lagu dulcunayo oo beerihiisii lagu dulcunayo oo xataa dadkeennii laga yaabo in xalani lagu qasho oo keliyahooda la diro oo eerboorada maarata meesha ay leeyihiin UN laga dhoofiyo keliyahooda ayaa dhici karta sidii ninbah mar hore uu ku qaylinayay maanta waxaan la hadlayaa khaas ahaan ninka walaalkay Rooble la yiraahdo oo runtii aan weynaa markii ugu horeysay farmaajo doortay laakiin laba jeer sanbirraxday imka markii labaad imka ku jira sanbirraxday labaad waan leeyahay waxa weeyaan khilaafkii hore wuxuu ka dhashay doofitii aad dhoofaysay dabadaha eed ka bilowday Ingiriiska eed ku xijisay Kenya eed ku xijisay Masar ayuu ka dhashay oo intuba ay dhabarka soo taabteen oo ogeyn in lagu soo ballamay inaad ku galgalato dawladnimadaas sultan u qabato xitaa doorashooyinka laftooda mas'uulka laga dhigay oo maantana ay maarataanay meel ku dambeyn doonaan Ilaahay ogyahay meel ku dambeyn doonaan Ilaahay ogyahay tan ugu dambeysana marka Djibouti tagtay waan la socdaan in siyaasadana u dheer doon daroonahay in Ingiriiska iyo Mareykanka iyo dawladda Djibouti iyo cidii kale soo raacdaaba si fiican dhabarka laga soo taabtay oo in amar gelina ciidamada soo duldhigay marka waxa weeye wadankaagu uu ka qaalisan yahay inaad dad kale ugu danayso inaad dad kale dantooda ku fuliso uu ka qaalisan yahay wadankaagu waxaan ku leeyahay soo dhaco dadkaaga Djibouti ka soo noqotay waxaad markiiba ku bilowday guddiyaashii doorashada oo og tahay samayntooda oo kaliya inay sanadii ka qaadan doonto marka haddii in guddiyaal dambe la sameynayo oo kolba lagu heshiinayn goorma lagu heshiini 6 bilood wax ka badan baa iyaga uu leeyahay oo kan bedel iyo kan ma doonin iyo kan hebel bil jiraad haysan intii laga ku qaando guddidaas oo kaliya guddiyaashaas oo kaliya talabaad guddiyaasha markaad amaartay burburisay de waxa weeyaan isla miiskii laftiisa baad ku magacawday adoon cidna kala tashan say guddi ku noqonayaan kuwaas kuwa hore oo bila lagu soo daalay ayaa burburisay kuwa aduu miiska dusha ku qorortay say noqonayaan guddi taasina waan kala talinayaa inaad ka noqoto weeyaano adiga iyo cidii maarday doorashada khusaysay sida kuwani gobolada haysta ee madaxweynaha aad ku sheegtaan iyo cidii kale ku soo raacisaba aad isla eegtaan guddiga xitaa haddaad bedelaysaan talabaad waxa weeye horta guddiga intaan ka bixin guddiga tirtirideedu waxay keenaysaa hadafkii ugu weynaa ee lahaayeen Kenya iyo Imaaraadku iyo cidda ka dambaysa ee reer galbeedkii oo ah in doorashadani kullaba qabsoomin waxa la yaab leh iyadoo Soomaaliya oo dhan og tahay doorashada
adiga oo roobla ah oo ra'iisul wasaare lagu wareejiyay iyo qolyahan madaxweynayaasha lagu sheegay ee gobolada horjoogayaasha ka ah in aad maartay hagaajisaan oo qabataan inay hadda maraysa heer ay dib burburto oo sidii Kenya ay doonaysay iyo Axmed Madoobi iyo maartay ay doonayeen iyo Imaaraadku iyo kuwa ka dambeeyay in hadda cagta saartay oo dib u burburayso waxa ka siya badan ina burburka haddana farmaajo lagu eedeynayo oo ku eedeynaysiin waxa la yaab leh laakiin ummadda Soomaaliyeed haddii ayagu fahamkoodu ay u soconayo oo wax u arkayaan waa iyadna nasiib darro oo dadka qaar baa waxaad ka maqlaysaa farmaajo rasaasun buu afgarnaya firasilla Soomaaliya wax ka saarina rasaas baan ka saarina xamar dhixda uu ka leeyahay ninkaas de xamar baa أو كفانيا إنه فرماجة كسر صار الرصاص أو كسر صار مدحته يده لكن كما فكريه إن حمر بربريس إن صدّن ضمبه صدّن صنعه ضمبه إن كبدن دجال لو يجري الدونه إن مجرحي إذا مضى وضنك الله صوت وبري دريس الله صوت حري توتها الله صوت شيء قبيل كود ها حوق الدلك هاي أيد إن هذا خير لقد جاي يدور تبع وحمر لوكال صفة يسوي دجالمان حمر إلهي بعد لا دهرت حمر وحلا إلهي بعد لا ده هذه يدك مساكيتك يكون ولا بقى إلهي بعد لدين وندين دعينا إلى بلاد كذا قبته وحن صلاحي حقا قوك الله بعد الشيء بدو يمكن حكسر دعضي nin janna qayliyay oo ciidamada badda haysta oo maartaa dhulkii bal naga qaatay le oo xarumihii iyo dhulkaan lahayna ciidamada badda bal la qaatay le waxaan u oran lahaa in kasto inay qayriyayna hayna cidii ay mas'uul ka ahay ama khusayso inuu warqado u qoro un bay haday ra'iisul wasaare tahay haday madaxweyne tahay iyo haday maartaa jannada ciidamada xukuumadda tahay iyo u qori lahaa laakiin meediyahan baasa imka dadka waxa la wadaagayay yaana aflagaadun buu keenay oo dawaa aflagaado taa markuu ninkaas qayliyay guddi buu ninkii maartay saaray saadogtiinba wasiirka difaacu guddi buu saaray janankii ciidamadu markay guddi saareen seedad guddi saartaba isna lagu casiray ninkii maartay wasiirkii difaaca bimacna ayaan la arki wixii aan sameeyay miyaa taas Soomaaliya taasmeyn khaarijinaysa in la yiraahdo dhulka aan boobay hadii la arko waan iriya qofkii ay soo daya taasina waa taas waan salaahay rooble hadii aad maanta u diyaariseen xamar inaad mar labaad ciidamad badbaado iyo bala soo garisaan oo ciidanka kale magaalada joogay dagaal la gashaan de ku taamilo qaado saaxiibka danay oo Puntland jooga oo maanta Boosaaso ka warwarsan dadkii ku dhintay iyo burburkii gaaray iyo culimadii masaajid hortooda ku dhintay ee tafsiirada iyo akhriisay kutubta akhriisay iyo dadkii qaxay masaakiinta ahaa iyo hanta halka ku baabaaday oo maanta faruurta dhexda ka qaniisay farta dhexda ka qaniisay waxa weeye ku taamilo qaado adana ilaahay ku weydiinaya maanta adaan ilaahay ku weydiinaya adoo ugu raaxaynaya isha Mareykanka ugu qaboojinaya oo isha Ingiriiska ugu qaboojinaya oo isha Djibouti ugu qaboojinaya oo isha Kenya ugu qaboojinaya oo isha Imaaraadka ugu qaboojinaya iyo cadawga Soomaaliya gudiga dibadba farmaajo laftisan waxa oran lahaa xilka qaadisan oo ka qaadiyo maartay ninkani ra'iisul wasaare sanisa doortay oo meesha keenay ee waliba doorashooyinkan u dhiibay horta inuu saa ugu degdegaan ma jeclayn in loo fariisto iyadoo la isweydiiyo oo maartaanay yani dadka mas'uuliyiinta oo dhan ee xukuumadda jooga ee madaxtooyada jooga in laga tashado oo horta isaga la soo fariiso dhulkan lagu haysto horta adiga laftaadu ka jawaab gudan waxaad u tirtirtay adiga laftaadu ka jawaab yana waxyaabaha uu sameeyay la weydiiyo oo maartaanay de ilaan madax baa leeyahay dadkuna hadal buu isku afkartaa xoolna urta isku afkartaane la wada hadleeyahay oo maxaad san u sameeyay la raahdo calaayad xaalimku waxa leeyahay ummadda Soomaaliyeed uga cabsada
adoo madaxweynihii ah iyo kan kale oo ra'iisul wasaarahaagii ah ummadda Soomaaliyeed uga cabsada inaad burbur dambe ku dhaco uga cabsada aan waxaan arkayaa khayr Allah ku siiyo farmaajo aan waan dadka taageeranahay ummadaas inay Ilaahay ka cabsataan Ilaahay idin weydiin doona ma aha dunidu maanta ma aha xisaab dambaysanaysa Umar ibn Khattab wuxuu yiri warku amiirka ahaa haddii ay Iraq webiga Iraq ku yaal Furaat la yiraahdo hadday baqali ku turunturooto dariiqeeda ilaa anay weydiinayaa buuri maxaa dadkan u maleynaysaan dad lagu tumanayo oo la leynayo oo la maartay la qixinayo oo ninkii madaxweynaha u haasaa u galayo xamar habeen walba hanjabaad ku jirta oo waxay ku nooshay la garanaynan kismaayo oo u gacan gashay Kenya oo maalin walba halka maartay wixii laga maamulayo waxa weeyaan waxaan leeyahay ummadani godkii barigeed ka soo jiidaysay ee Qur'aan toojba lagu soo jiiday lahaa ayaa imka hadana qarkeedii la soo looga soo saaray ayaa hadda lagu sii riixaya si dib loogu dumiyo waxaan leeyahay godka Soomaaliyeed mar labaad yaan la ku dumin saad 30 sano oo dambe oo mugdi oo burcada uga badbaadaan wabillahi tawfiiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam munaafiq ku baro Qur'aanka Kariimka iyo culumta diinta Islaamka adigoo jooga hoygaaga iyo goobtaada shaqo adigoo ku baranaya hab casri ah oo online ah والذاريات ذروا والذاريات كل أركان dugsiga online ka barashada Qur'aanka Kariimka ay munaafiq waxa uu bulshada ugu bashaareynaya inuu higaada kugu bari doono 6 bilood oo kaliya imaam munaafiq online waxa uu sidoo kale hab fudud oo online ah kugu baraya Qur'aanka Kariimka tajwiidka iyo xadiista adigoo jooga hoygaaga